ciidamada booliska ee Soomaaliland ayaa waxay weerar ku qaadeen xafiiska uu magaalada Burco ku leeyahay wariye Cabdimaalik Cooldoon, waxaana la sheegay in la wareegeen dhammaanba qalabkiisii. Wararka ku sugan magaalada Burco ayaa sheegaya in ay isku dayeen ciidamada booliisku inay xidhaan, balse markii dambe ay sheegeen in ay baaritaan ku samayn doonaan qalabkiisa. Waxayna ku eedeeyeen ciidamada booliiska ee Soomaaliland in uu la shaqeynayay dowladda Qatar iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoona sidoo kale ay ku eedeeyeen in uu warar bogantaa uu ka wadayay magaalada Burco. Wariye Cabdimaalik Cooldoon ayaa dib uga soo laabtay dalka Qatar oo dhowaan uu ku sugnaa, waxaana la sheegayaa in ay ciidamadu burburiyeen dhammaanba xafiiskiisa uu ku lahaa magaalada Burco. Wariye Cooldoon ayaa isaguna ku daabacay barihiisa social media in ay ciidamada booliisku ay burburiyeen dhammaanba qalabkiisii, sidoo kalena ay la wareegeen qaar ka mid a qalabkiisii, waxaana xadhigani uu imaanayay iyadoo horey Soomaaliland ay wariyahani ugu xukuntay xukun dheer, balse markii dambe la sheegay in lagu sii daayay cafis ka yimi madaxweynihii hore ee maamulka Soomaaliland Maxamed Axmed Siilaanyo. Si kastaba ha ahaatee, waxaan la ogeyn ilaa iyo hadda tallaabada xigta ee ciidamada booliiska Soomaaliland ay qaadi doonaan.